waxa maalinba maalinta ka dambaysay ka sii daraya xaaladda biyo iyo baad la'aaneed ee ka jirta degmada Garadag iyo deegaanada badan oo hoos yimaada. Halkani waa deegaanka xeelade oo ka tirsan degmadaasi, halkaasii oo ay ku sugan yihiin barakacayaal tiro badan oo xaaladooda nololeed ay tahay mid aad u liidata. Waxayna xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga ah ka codsadeen in gurmo degdeg ah la soo gaarsiiyo. Sidoo kalena waxay dadka deegaanka ku sugani sheegeen inay ku yaalaan wada qalloocan oo haba yaraatay aanay soo gaarin wax mucaawimaha oo ka socda hay'adaha gobolka Sanaag. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan: waqti baa ka dhacay dalka, aad iyo aad baa dadkii halis ugu jiraa. Horena halkan waa nuuga hadalnay dheg jalaq looma siin warka aanu bixinay, dheg jalaq looma siin dowladdan aan warka helin, hay'adahan sidii la rabay war looga helin, hay'adaha samafalka. Waxaanu leenahay haddaan wax laga qaban baahida taalla maanta, horta Ilaahay unbaa baahida biyaya, wax binaadan hayaa. Marka horeba waa kooban yihiin, aad iyo aad bay u kooban yihiin. Baahida dhulka taalla ee waddanka taalla ee dadka reer miyiga iyo kii magaalada joogay, kii qaxoontiga ku soo galay ee kaamaabka ku jiray, iyo kii magaalooyinka haruu joogay haruu deganaa, iyo kii miyiga joogay wixii ku haystay waxoogaagii muxuu ahaa siirka ahayd, dhammaan arrintu way siman tahay. Waqti kaleaa lagu jiraa, biyola'aan baa jirta. Ceelkan ceelcadde imanka gawaadhidii doonaysa biyaha inay u dhaamiso miyiga, ninkii dee biyaaro dhaansan karaya ama gaadhi lahaa ama wax sii amaahan karaya lagu lahaanayay, miyir ay ku jirtaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, wasiirada, golaha wakiilada, hay'adaha maxalliga iyo kuwa madax bannaanba ee dowligaaba, hay'adda kaydka ee raashinka, hay'adda abaaraha iyo barakacayaasha, dhammaantood waxaanu faraynaa. Xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad dhaanjar u ah. Ilaahay unbaa baahida biin kara, raxmaadkii baan wali lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, sida hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa madaxa bannaan, kuwa ka hawlgala yaniga waxa weeye Soomaaliland qurba joogta, dhammaan ciddii ay quseyso xaaladda binaadanimo. Halka waxaa ka jirta xaalad adag, xaalad degdeg ah. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay waayeelkii ceelcadde ee raqayaa ahaa. Waxaanu nahay dadkii dadka u waaweynaa ee waayeelka u ahaa. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa samafalka keenta iyo madaxweynaha Soomaaliland iyo wixii shaqeeya ama xilnoo saaran yahay, baanu uga jeednaa inaanay odhan ma ogeyn amase naga dhaga adaygin amase naga waxsan amase aanayna dayicin. Biyo ma hayno, baadna ma hayno, adduunkii sarci noo hadhayna waa naga dacday. Maraq waa ka weynay kii neefaf u hadheen. Baahi wax la yidhaaho yaan na heshay. Halkan maanta waxaa taalla tii xumayd ee ayaa taalla, waayo waxaanu nahay dadkii xooluhu ka baxeen maxaan idhaahdaa dee xoolahoodu ka baxeen abaartii ka leeftay, dayac wax noogama dhinna. Waad inkaa arkaya caameeyaashii iyo curyaamadii, maxaan idhaahdaayey maanta waxaanu dowladda waanu u soo cabannay. Waxaanu maanta u baahannahay wuxuu taladayadi waxa weeye hadalkii aanu soo gudbinay madaxweynaha u soo gudbinay malaha dee baal buu ka dhaafay bay ila tahay. Maanta waxaanu doonaynaa inuu dadkiisa maalin walba waa loo baahan yahay, dadka maalin walba waa loo baahan yahay. Dowladduna waxay wax ku tahay dadka, shicibkaay wax ku tahay. Maanta waxaanu u baahannahay inuu degdeg noo soo gaaro. Abdi Salaad Jaamac, warbaahinta Star TV, Gar-adag.